رمضان كريم كولنتي وعنو وناكسن دمان باخيارتنا داواني ساعي كون سودوا دا ورويحي جيغا سومالي دا قبل كجيسك افريكي يقود هان عالم كبنغا سو غاري واركا وحاد كا داوان دون تانا ديا لها ودليو قلادة تلفزيون كيسار وحانو اذن كاقايمان ايا حرونتو تلفزيون كوكولا يهي مقالة دا هرغيسا واركا واحدين السعودسين دونا نيو يونس عبد الرحمن جامعا قوضا بدا ورركا يقعد داوان دون تانا وحاكم دا golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah yeeshay kadib markii qaraaxyo lagu hoobtay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaas Soomaaliya. Culimada Ahlus Sunna wal Jamaa'a oo ka soo horjeestay guddi dhawaan loo magacaabay culimada Soomaaliland. Xisbiga mucaaradka ee wadan ee war saxaafadeed ka soo saaray khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka iyo dalkaasi Gadar. maamulka gobolka Togdheer oo soo gabagabeeyay shaqada ka dhex taagan laba beelood oo wadaaga gobolkaasi waxa sii xoogaysanaya dagaal beeleed u dhaxeeya dad wadaaga deegaanka ka tirsan gobolkaasi Hiiraan daawadayaal intaasi waa qodobada wararkayga galabta aad ku daawan doontaan kuuga ugu doorka roonle balse intayna faahfaahinta qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ba u gelin ku soo dhawaada qadar xayisiisa